بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا ونكسن دا ودياشا قيمة هي قدرين تمودان وحالك عدنا غلا سعوتان وتلبيشن كقران كالصوماليا استوديو سمقالة دا منيابلس وقويقا مرايكن كا هذا با تدبات كان وحانو جعلنا هاي إنان إذن سوقود بنو برنامج غارة أو أي سواقة بانقابيين غلاها قرب جوكتا صوماليات أما GSD أما Global Somali Diaspora هذا با ساد اتقانيد برنامج غارة أو أي سواقة بانقابيين حفيزكا ugu weyn ee ku yaala magaalada ama wadanka UK ee Ingiriiska barnaamijka soo magaciisa la yiraahdo doorashada hadaba wadanka UK dhawaan waxa ka dhici doonta bisha May 7-deeda doorasho runtii aan loo kala hari doonin hadaba golaha qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay wacyigelinayaan shacabka ku nool UK inay doorashadu muhiim ay tahay in qof walba uu codeeyo hadaba haddaanu nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliyana waxaanu jecelnahay inaannu qayb kaga qaadano wacyigelintaasi si ay u soo codeeyaan studiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ayaanu kaga wareysanay rugacda hore loogu doortay gobolka Minnesota dhanka gudoonka waxbarashada oo magaciisa la yiraahdo Siyaad Cali Siyaad Cali ayaa faahfaahiyay faa'iidada iyo muhiimada ay leedahay doorashooyinka Siyaad Cali waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa Siyaad Cali waxaan ka mid ahay gudoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxa sharaf weyn ii ah maanta inaan halkan ka salaamo walaalahayga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska waxaan jecelahay inaan kala hadlo arrimaha la xiriira doorashada ku soo wajahan ee dhici doonta bishan soo socota 7-deeda anigu ka faa'iideysanaya khibradda aan u leeyahay arrimahaas waxaan jecelahay inaan ku dhiirigeliyo walaalahay inay ka mid noqdaan doorashada oo ay codeeyaan runtii muhiim ma aha xisbiga doonta uu codee waxa muhiim ah in qof kasta oo Soomaaliya uu codeeyo oo la maqlo codkooda taasi waxay keenaysaa in aad kul dhex yeelataan bulshada aad la nooshihiin ama qayb ka tihiin aan ixtiraam awooddiina siyaasadeedna ay muuqato sababaha ay u tahay muhiim waxa weeye walaalayaal doorashada haddii aan u kala qaado laba qaybood qayb waa doorashooyinka localka ah ee aad ku doorataan consularada qaybna waa doorashada weyn ee guud mid kasta faa'iidadeeda faa'iido weyn ayay u leedahay ama bulshada u leedahay ama gaar ahaan qof kasta oo muwaadin u leedahay haddii aan hadda tusaale ahaan u soo qaato doorashada localka ah ee waxay ka tarjumayaan baahiyaha asaasiga ah ee idin haysta iyo duruufaha guud iyo duruufaha gaarka inaga inoo ah haddii aan nahay dadka ka soo jeeda Soomaaliyeed qowmiyadda Soomaaliyeed haddii tusaale ahaan eegtid waxbarashada arrimaha dhinaca waxbarashada waxaan uga baahanahay ama waxaad moodaa inaynu isku duruufka nahay dadkeena ku joog inta badan ku nool qurbaha markii aan dirsay anigu waxaan muddo dheer saf u safreeyay ama aan inta badan booqdaa dalka Ingiriiska khaasatan magaalada Bristol waxaan ogahay caqabadaha haysata dhalinyaradeena iyo duruufaha ay ku jiraan taasna wax laga qaban karaa inaad qayb ka noqotaan talada magaalada Minneapolis khaasatan dhinaca waxbarashada iyo golaha deegaanka waxaan qof kasta oo Soomaaliya ku dhiirigelinaya in uu fadhiga ka kaco oo codeeyo isla marhaantaana way ka sii fiican tahay haddii aad u codeysaan qof Soomaali ah oo ka turjumaya baahidiina iyo dareenkiina oo aad isku aftihiin oo isku dhaqantihiin haddaan tusaale yar hadda idiin soo qaato doorashadii aniga lay doortay ee ku saabsanayd waxbarashada dugsiyada Minneapolis anigoo runtii lay doortay inaan qof kasta matalo haddana waxaa shaki ku jirin in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay u haystaan fursad dheeraad ah oo ah mar kasta oo ay ii baahdaan inay arkayaan ama masaajidkii ugu arkayaan ama goobihii kale aan isku arkayno aniguna marnaba kama bakhaylayo inaan su-aalahooda uga jawaabo
waayo isku dan baan nahay isku dareen baan nahay hadii aan u soo gudbo dhinaca doorashada guud ee lagu doorto mudanayaasha ka qayb galaya baarlamaanka dalka ingiriiska ama lagu doorto ra'iisul wasaaraha waxaan shaki ku jirin hadii dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka ingiriiska guud ahaan ay u midoobaan inay codeeyaan xisbiga ay doonaan baa waa codeeyaan khasabna ma aha runtii in dadka oo dhammi ay hal xisbi u wada codeeyaan laakiin taas waxay muujinaysaa in ixtiraam badan aad ku yeelataan codkiinana la maqlo oo si wanaagsan loo maqlo haddaan walaalayaal waddankaa joogtaan tusaale yar u soo qaato qowmiyadaha ka yimi dalka India ama ka yimi koonfurta Asia sida Pakistan oo kale ama Bangladeshiinta waxaan sheegi ku jirin inay leeyihiin quwad weyn oo runtii aan la dafiri karin hadday noqoto dhinaca siyaasadda taasi waxay kale oo waxtar u leedahay dhiirigelin badan oo ay dhiirigeliso in jiilasha soo koraya jiilba jiilka ka dambeeya oo uu hamigiisu weynaado taasna waxaa daba socda dhinaca dhaqaalaha kobaca dhaqaale ee qowmiyadaha ka soo jeeda koonfurta Asia sida India iyo Pakistan iyo Bangladesh way ka dhaqaale fiican yihiin marka loo eego dadka kale ee kasoo ka yimi wadamada Afrika khaasatan geeska Afrika oo aynu ka midnahay taas waxaa sabab u ah codkooda ayay muujiyeen doorasho kastana si fiican ayay uga qayb galaan ilaa ma ay maanta yeesheen mudanayaal laga soo doorto dalka qaybihiisa kala duwan oo matala xisbiyada ugu waaweyn sida xisbiga Labour-ka iyo xisbiga Conservative-ka waxaan sheegi ku jirin in waqti aan fogeyn ay heli doonaan ama ay dhici doonto in qof ka mid ah qowmiyadaha ka soo jeeda oo u tartami doono inuu ka mid noqdo waddanka Ingiriiska ra'iisul wasaare waayo haddii ay noqdeen mudanayaal baarlamaanka dhexa ka mid noqdeen wasiiradii wax hortaagan ima muuqdaan innaga waxaa la rabaa inaynu dadka guuleystay tusaale u soo qaadano haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa waana inaynu ka midownaa baahiyaha asaasiga ah ee bulshadeena saameynaya sida dayaca ku haysta dhalinyaradeena ama jiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee ku dayactiraysan qurbaha annagu halkan aanu idinla joogno Minneapolis inkastoo hadda aan taladii wax ku leenahay oo dhowaana la doortay Cabdi Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis wax fiicanna u qabtay haddana baahiyuhu waa joogto waxaan u baahanahay dad fara badan oo Soomaaliya oo iyaguna soo kaca oo codeeya oo ka mid noqda qaybaha talada dalkan ay ka go'do waxaan mar labaad ka codsanayaa walaalahayga jooga dalka Ingiriiska fadlan waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad codeysaan bisha toddobaadeeda xisbigaad rabtid u codey laakiin waxaa muhiim ah in aad marka aad codeynaysid aad waxyaabaha asaasiga inoo ah ama idinka idin ah khaasatan aad ka fikirtid sida waxbarashada guryaha hadday noqoto shaqooyinka iyo immigrationka sida la socotid dadkeenni qaar badan oo inaga faamiliyadeenni ka mid a waxay rabaan inay wadda ka yimaadaan taasina waxa weeye waa inaad siyaasadaasna aad ay ka mid noqotaa waxyaabaha aad ku gorgortamaysaan waan idiin mahadnaqayaa walaalayaal waxaan leeyahay guuleysta laakiin waa muhiim soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska inay soo baxaan oo ay codeeyaan bisha May toddobaadeeda waana in aanu ku farxnaa inaad soo hoysaan guulo waaweyn oo marnaba aan la odhan soomaalidu waxa weeye waa dad aan codayn waad mahadsan tihiin waxaan idinkaga tegayaa أمانة الله يا أمانة الرسول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهجاك دا وضيال وحن فيلا يا إنا تكوض هشين وربحنتي قابا نيت أو إنوسو قدبنا يي قدونك وحبر الشدع قبل كامينيسوتا سيادة علي هذا بدا وضيال هذا داوان إيسان بروغرام كان أو غار كاه أو إيسو قبن قابيين قلها qurba joogta Soomaaliyeed ee magaceeda hadii la soo gaabiyo la yiraahdo GSD in ay dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta meel walba ay joogan ay ka qayb galaan doorashooyinka gobolada ama magaalooyinka ka dhaca iyo faa'iidada ay leedahayna waa dareemi kartaan hadaba waddanka Ingiriiska jaaliyada ku nool jaaliyad aad u fara badan ayaa ku nool
waxaa la doonayaa inay ka qayb galaan maalinta ee May 7-deeda hadaan codayn karin xataa waxaa laga doonayaa intaad inaad soo baxdid gaarigaaga soo qaadatid voluntary qofka sharciiga haysta aad soo daad gureysid meesha lagu cadeeyo aad keentid waa arintaas laftirkeed adigoo ka qayb qaatay doorashada ayay tahay hadaan codayn oo iska saaxatid waxaa laga yaabaa in qof kale oo ku cadeeyo dhanka waxbarashada caruurtaada waxbarashadooda ha noqoto horumarka wadanka iyo dhan walba diintaada laakiin adiga ayaa ka saaxday taasina dhibaatadeed cid ma eedi kartid adoo unbaad is eedi kartaa hadaba todobaadkan barnaamijkan ayaanu jecelnahay intaas inaan ku soo gabagabeyno maadaama barnaamijkan ay soo qaban qaabisay golaha qurbajoogta soomaaliyeed ee Global Somali Diaspora waxaan jecelnahay hees oo Axmed Naaji Sacad waagii golaha si gobolka Minnesota loogu dahfurayay oo magaceeda la yiraahdo Higsiga Higsiga Israaca iyo Axmed Naaji Sacad ayaanu ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulantideenu dambe oo xiiso leh waxaan isku dhaafaynaa nabadi
وحدارة كيلو.